subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiyaysaa ka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu qaban doono magaalada dhuuse mareeb ee gobolka galgaduud shil gaari oo sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay inta u dhexaysa gabiley iyo hargeysa ee soomaaliland maxkamadda ciidamada qalabka sida ee puntland oo xukun dil ah ku riday dadkii ka dambeeyay dil loo geystay wariye jamaal faarax aadan guddiga doorashada galmudug oo shaaciyay waqtiga la qabanayo doorashada kursiga aqalka sare oo ku dhiman galmudug beerleyda griiga oo ku dhawaaqay dadbaxyo loogu soo horjeedo sicir kororka shidaalka iyo korontada waddankaasi iyo dibadbax loogu soo horjeedo shaqaalaysiinta ajaanibta oo ka socda Koonfur Afrika oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad leh ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena wa subaxnimo isniin ah taariikhdu waxay ku beegantahay 14ka bisha labaad sanadka 2022 warkaas oo dhan Amal Yusuf macallin ayaa diyaar la Ali Ibrahim Abdullah ee suxayfa aad badu mahadsantay dhageystayaal markale subax wanaagsan ku soo dhawaada qodobada maqashayeen oo dhameystiran doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabanayaa magaalada dhuuse mareeb ee gobolka galgaduud war soo saareena saaka Cali Ibrahim Abdullah ayaa ka warramaya waxa maanta la filayay in magaalada dhuuse mareeb ee gobolka galgaduud ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka kuwaasi oo kala hob 138 hob eber 44 hob eber 53 iyo hob eber 7 gudiga doorashada ee galmudug ayaa shalay gudoonsiiyay shahaadada musharaxnimada musharaxiin dhowra waxaana kursiga ugu horeeya ee saaka lagu qabanayaa magaalada dhuuse mareeb uu yahay hob 138 kaasoo ay ku tartami doonaan musharaxiinta kala hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo naciime xuseen cali waxaana la filayaa in kursigan sida wararku ay sheegayaan inuu ku guuleysan doono cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale waxaa isla maanta la qaban doonaa doorashada kursiga tiriskiisu uu yahay hob eber 4 oo isna ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana ku wada tartamay musharaxiinta kale cabdulaahi aadan kulane oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xasan cabdi jaamac waxaana kursigan horey ugu fadhiyey nadiifo daahir jaamac kuraasta kale ee maanta la qaban doono waxa ay yihiin hob eber 7 waxaana isku diiwaangeliyey laba musharax oo kale faarax cabdi diini iyo maxamed cabdi cali sidoo kale kursiga ugu dambeeya maanta la qaban doona ayaa waxa uu yahay hob eber 53 sida ay guddigu ay sheegeen shil gaari oo sababay dhimashada dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa gabiley iyo magaalada hargeysa ee Soomaaliland Ilyas Cabdi Cali ayaa soo warramay inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Arabsiya u dhaxaysa dooxa luuqeedkaasi oo ay ku dhaawacmeen 5 qof oo kale darawalka waday gaari nooha ayaa ku dhintay shilkaasi sida ay sheegtay saraakiisha ciidamada taraafikada ee gobolka Gabeley 5 qof ee dhaawaca 3 qof ayaa ka mid ah kuwaasi oo dhaawac culus qaba haddana lagu dabeeyay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa xalay goor dambe ayuu shilkani ka dhacay kadib markii ay isku dhaceen gaarida loo yaqaan Cadhameedlaha sidoo kale gaari dayna ayaa sidoo kale gowaadida raaxada ee noohada loo yaqaano talay kuxigeenka ilaalada ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabeley oo warbaahinta u sharaxay shilkani waxa uu sheegay in musiibo ay tahay toddobaadkii ugu dambeeyay shilalka ka dhacay oo sii kordhaya wadada u dhaxaysa Gabeley iyo Hargeysa hal qof baa ku dhintay 5 qofna waa dhaawac 2 ay dhaawac culus yihiin oo Hargeysa loo qaaday 3 kale waxay yaalaan isbitaalka Arabsiyo wadada laamiga fi dibaaso badan baa ayaa inta badan dadku ka soo gaadha markaa dadweynaha isticmaalaya wadada waxaan u sheegaynaa yani waxa la yidhaahdo inay xadidaan socodkooda oo wadada in la marayo oo dadweynuhu la marayo oo gaadi kara la marayo yani khasaaraha todobaadkan ay wadooyinkani geystaan ama gaadiidkani geysanayaan waxaad mudayna marba soo kordhayaan marka dadweynaha isticmaalaya wadadan waxaan u sheegaynaa inay yani taxadarkooda aad u badiyaan waxaan kula mas-uuliyadda dadka saaran baabuurtana ay aad uga taxadaraan shiralka badan
ee ka dhacay deegaanada Soomaaliland wadooyinka waaweyn ayaa inta sababa dhimashada boqol shacab oo ku nool magaalooyinka Soomaaliland kuwaas oo isaga gooshay gobollada kala duwan ee Soomaaliland waxaana arrintan ay noqotay musiibo qaran iyadoo hadda ay Soomaaliland sameysay caymiska gaariga iyo badqabka gaariga in la ilaaliyo shiralka Soomaaliland ka dhaca waxaa sanad walba ugu geeriyooda dad ka badan 1000 qof kuwaas oo ciidamada taraafikada ay sheegaan mas-uuliyiinta ka timaada darawaliinta iyo sidoo kale wadooyinka oo burbursan radio kulmiye Hargeysa imikana Puntland maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa dil xukuna ku riday dadkii ka dambeeyay dilkii loo geystay wariye Jamaal Faarax Aadan Siid Xasan Faarax wariyaha keenay ee Puntland ayaa soo waramay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee gobolka Mudug ayaa dil toogasho ku xukuntay niman ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo dilay wariye Jamaal Faarax Aadan oo ku dilay magaalada Gaalkacyo isagoo jooga meeradiisa ganacsi oo ku lahaa magaalada Gaalkacyo xilli galabnimo dilka wariye Jamaal Faarax Aadan oo la sheegay in ay dileen laba nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab labada nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdi Cabdullaahi Maxamed Cilmi iyo Cabdi Qani Saleeban Jaamac ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland waxa ay soo gabagabeysay dacwada dhageysigeeda iyadoo ugu dambeyntii ku xukuntay dil toogashada kadib markii ay qirteen inay ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Faarax Aadan oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug oo ku dhawaaqay kiiska labadan eedaysan ee ka tirsan Al-Shabaab isla markaasna sheegay in ay dileen wariye Jamaal Faarax Aadan ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay nimankani qirteen dilkaasi inay ka dambeeyeen wariyahaasi xukun maxkamadeed shoor maxkamadeed kadib eedaysanayaasha kala ah Cabdi Cabdullaahi Maxamed Cilmi Ina Sacdiyo Maxamed Cumar 22 jir ah iyo Cabdi Qani Saleeban Jaamac Faarax Ina Abshire Yuusuf Xirsi 23 jir ah labadoodaba maxkamaddu waxay mid kasta ku xukuntay dil toogasho ah iyadoo maxkamaddu u cuskatay sharciyada Islaamka suuratul Maa'ida aayadda 33 iyo xeer lambar 10 qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland gudiga maamulka doorashooyinka ee galmudug ayaa shaaciyay jadwalka doorashada kursigii u dambeeyay ee kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kursigan waxaa hore ugu guuleystay senator Yusuf Geela ogaas in kasto markii dambe uu iska casilay doorashada kursigan ay ku wada tartamayaan sida lagu baahiyay qoraal ka soo baxay madaxtooyada galmudug Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciima Yusuf Maxamed gudiga doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada kursigii ugu dambeeyay ee ka harsana aqalka sare la qaban doono maalinta arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16 bisha 2aad 2022 14 oo maanta ay 15 Febraayo oo bariya waxaa socon doona sida lagu baahiyay jadwalka qabashada doorashada halka kursi ay diiwaan gelinta xaqiijinta shuruudaha iyo shahaadasiinta musharaxiinta waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee raadiyaha kulmiye xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya beeraleyda dalka Griiga ayaa ka digay inay xirayaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi sida ay sameeyeen bay yiraahdeen dibadbaxayaasha reer Canada iyagoo ka cabanaya qiimaha shidaalka iyo korontada oo aad u sarreeya intii lagu guda jiray isu imaatinka dadkan ee koonfurta magaalada dhexe ee Lariisa la yiraahdo waxay dalbadeen inay la kulmeen ra'iisul wasaare Mitsotakis qiimaha naaftada bay yiraahdeen waxa uu ahaa ilaa iyo 1.6 euro halkii litir halka wadamada kale ee reer Yurubna qiimihiisu yahay 70 senti ayuu yiri Astorias madaxa ururka beeraleyda ee magaalada Tornofos ee waqooyiga Larissa Barasharis oo ah madaxa ururka dhaqaalaha xoolaha ayaa waxa uu yiri ay noqotay in shaki uu naga galo in lo'deena iyo anagu aan sii noolaan karno haday arintani sidaasi ahaato beeraleyda ayaa jaray wadada weyn oo isku xirta Larissa ilaa Kozani oo ku taala waqooyi galbeed ee dalkaasi Griiga 10 maalmood ka hor beeraleyda ayaa ku baaqaya kaalmooyin rasmi ah si loo dhimo kharashka shidaalka iyo in la joojiyo qiimo kororka korontada ugu dambeynna booliska Koonfur Afrika ayaa shaac ka qaaday inay rasaasta injirka u adeegsadeen dibadbaxyaal isugu soo baxay magaalada Johannesburg oo ay kaga soo horjeedaan shaqaaleysiinta shaqaalaha ajnabiga waxaana sidoo kale ay iclaamiyeen booliisku in sunta dadka ka ilmaysiisa ay adeegsadeen si ay u kala eryaan isu soo baxa
ama isoo baxayaasha oo gaaraya 200 qof. Waxaa jiray rasaas caaga oo booliisku adeegsadeen markii ay xamaasada dibad baxayaashu kor u kacday balse xaaladda ayaan xakameynay. Sidaas waxaa yiri afayeen u hadlay booliiska waxa uu u sheegay wakaaladda wararka AFP. Waxa hadalkiisa sii raaciyay in wax isku horimaada uusan dhicin dhaawacna aan la diiwaan gelin. Gudaha markii subaxnimaad kala socoteen saaka keenan waa nagaynta.